السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعن ونكسن داود يالميل كستا يقو كستا وجوكتان وحادكو سورة واتن ورق عربسي نيوز قطبة داوان دونتان وحاكم دا محاكا صباحا شركة وضياشان مدحوينها جمهورية دا سمار الان موسى بيحي عبد يهو قاميها حسب غوضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ولاد يوكرين على يا كرر تقاب كصومالي دا يا افريكان ككرر لولا دق مايو ويل كودالي موسيفيني ولغو مقعاب موسي كنجاروا ايا سيلا ياب لوغو هالي دولان كوضن كيوكرين كواسي قضبضي وركي هايين مكان كسور وادا وركي وفتسن ما كم تاي حوله دقتها الصومالي ده دون يي يعني دري يلان حوله هذا يعني حولها جوه شو عرف نفقره أقيمه سو تبين يهاي ودن كجوده سنة ديار كوا هلاو قاد ورشادة بودري ميلس او سو سارتا دقيق دا يا عرفكو حولها وحانا دياركو حدي بدن او عرفكو حولها او نفقيسن او لوغو تلقلي دادك حول دقاتا دا صومالي دا هديا دون اسا عرفكا سن نفقادة له اي قيميه سوو چبان يحاي هرو قاد بودري ميلس دولايدك قلبادة مقالادة هرقيسا غارحانا ديگان كالارسو kulan maanta ganinkii hore ee dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu qaatay muddo dhowr saacadood kulanka oo xogtiisa aad loo ilaaliyay ayaa waxa xogga la soo dusiyay ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka soo socda warar kale oo xogaal ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ku soo dhamaaday jawi isfaham ku darso kulan kale oo kan ka sii ballaaran ayaa lagu ballamay ama lagu ballansan yahay wixii xogaa dheeraadan ay ka soo kordhana waxaad kala socon kartaa Arabsiya News sarreeya guud Muxuuse Kainar Gaba oo ah wiil u dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si la yaab leh uga hadlay duulaanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Jananka oo hoggaamiye qayb ka tirsan ciidamada Uganda ayaa tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku saxan yahay duulaanka isla markaasina dadka intooda badan ee aan caddaanka ahayn ay taageersan yihiin duulaanka waddanka Ruushka ee Ukraine. Waxa uu soo qaatay xiisadii caalamka hadhaysay 1960-kii ee ka dhalatay sawaariikhdii midowgii Soviet-ka ee Cuba. Marka uu midowgii Soviet-ka taladiisii nukliyaarka uu geeyay Cuba 1960-kii, heer galbeedku waxay diyaar u ahaayeen in dagaal lagu hoobto. Hadda marka ay NATO sameysay arrintaasi oo kale, waxa Ruushka laga filayaa inuu si kale u xaliyo arrinta, ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray generaalku. General Kainar Gaba ayaa la saadaalinayaa in loo diyaariyay inuu xilka kala wareega aabihii Museveni oo 77 sano jir ah Ugandan hoggaaminayay tan iyo sanadkii 1986-kii 74 jirkan hoggaamiye ciidanka dhulka ee Uganda ayaa noqday taliyihii ugu horeeyay Afrikaana ee shaac baxsan ee taageera duulaanka waddanka Ruushka. Magaaraha xurriyadda ee ku yaala bartamaha magaalada Khafiif oo ah tan labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ayaa waxaa ka dhacay gantaal uu Ruushku riday waxaana ka dhashay qarax xoogan. Khafiif waxaa ku nool 2.4 milyan oo qof waxaana ay caan ku tahay shirkadaha teknolojiyadda. Gantaalada ayaa intooda badan ka dhacay xarumaha dowladda ee magaaladaasi. Dowladda Nigeria ayaa cambaaraysay wararka sheegaya in muwaadiniinteeda iyo kuwa dalalka kale Afrikaanka laga joojiyay inay ka baxaan dalka Ukraine oo ay dagaal halkaasi ka socdaan. Isaka oo ah nin u dhashay Nigeria oo isku dayay inuu galay Poland ayaa sheegaya in si dhaqsiyaha xuduudda ay u sheegeen inaysan u galin Afrikaanka. Isaka oo ah nin u dhashay waddanka Nigeria ayaa isku dayay inuu galo Poland, waxa uu sheegay shaqaalaha xuduudka ay u sheegeen inaanay u galin dadka Afrikaanka. Dib ayaa naloo eriyay waxaana jugeeyay booliiska oo qoryo hubaysan ugu jugeeyay, ayuu warbaahinta u sheegay.
waxaa sidoo kale jira warbixino badan oo sheegaya saraakiisha amaanka ee Ukraine ay dadka Afrikaanka u diideen in raacaan basaska iyo tareenada u socda xadka. Ozemen oo u dhashay Nigeria ayaa warbaahinta u sheegay inuu isku dayay inuu tareen ka raaco Lviv si uu u geeyo xuduudka Poland, balse waxaa la sheegay in dadka Ukraine oo kaliya loo ogolaan doono inay raacaan. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in Ukraine ay ku sugan yihiin ilaa 4,000 oo Nigeriyaana oo badan arday. Waxa uu sheegay in hal koox oo isdaba joog ahi in looga diiday inay soo galaan waddanka Poland, sidaas darteed ay ugu laabteen waddanka Ukraine si ay u aadaan Hungary. Aasiya oo ah ardayad cilmi caafimaadka oo ka timid Soomaaliya waxna ka baranaysa Kiev ayaa iyana sidan oo kale la kulantay markii ugu dambeyntii gaadhay Poland. Waxay sheegtay in loo sheegay hoteelkan waxaa lagu talagalay dadka reer Ukraine oo kaliya. Hadda waxay nabad ku joogtaa Warsaw, halkaasoo hoteelku yaalla ay degan tahay. Si aad uga duwan waaya aragnimadeeda xuduudka, waxay sheegtay in dadka magaalada ku nool ay kulan kulantay soo dhoweyn cajiiba iyo mid naxariiseedba. Dhammaan ardayda Afrikaanka ah iyo Aasiyaanka ee ay la xidhiidho waxa la siiyey hoy bilaasha, waxay sheegtay in soo dhoweyntu ay ahayd mid xad-dhaafa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka hadlay baarlamaanka Yurub isagoo isticmaalaya video linki, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la aqbalo inuu xubin ka noqdo midowga Yurub. Waxa uu yidhi, waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeenna, xorriyadeenna, nolosheenna, waxaan u dagaalamaynaa inaan badbaadno, waana midda ugu sarreysa ee dhiirigelintayada. Waxaa sarreysay Ukraine bartamaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine waxaa weerar dhinaca cirka ku soo qaaday waddanka Ruushka. Bartilmaameedka ayaa sheegaya inuu ahaa xarun ay leedahay dowladda. Waxaa lagu soo warramayaa in qataalkaasi uu geystay khasaare. Saraakiisha gurmadka degdega ah ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqeynta loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashooyinka. Muuqaal la soo dhigay barta Facebook-ga ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka bini'aadamka oo ku sugan bannaanka dhismahaasi oo burburan oo burbur xoogan uu soo gaadhay. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa sheegaya in qayb ka mid ah dhismayaal waaweyn oo u dhow xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv uu soo dumay, dad badanna ay ku xaniban yihiin burburka hoostiisa. Hogaamiyaha baarlamaanka Alexander Lukashenko ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidamadiisu aanay ku biiri doonin ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Lukashenko oo saaxiib la ah Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Belarus kama qayb galayaan tallaabo military, weligoodna kama qayb qaadan doonaan dagaalka halkaasi ka socda. Magaalada Kiev cabsidu way sii kordhaysaa marba marka ka dambeeya kolonyada Ruushkuna waxay ku soo wajahan yihiin magaalada. Waxay sitaan hub aad u fara badan oo xoogan. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxaa ka soo bixi doona kolonyada militariga Ruushka ee ku sii socotay Kiev. Shacabka caasimadda Ukraine ayay cabsi xoogani soo wajahday, waxaana ay isku diyaarinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa ka soo tallaabay xadka Poland si dagaalka qayb ay uga noqdaan. Burbur badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya Ruushku aad ugu dhow yahay caasimadda Kiev.